xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo beelaha Soomaaliyeed si loo soo abjaro dagaalada ka soconaya qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray jiraa oo ay warbaahinta si wada jir ah ugu qabteen xildhibaan Cabdullaahi Haaji Dayib oo ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdullaahi Jaamac Xuseen gudoomiyaha gudiga dhaqaalaha baarlamaanka ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalka ee qasaaraha fara badan ee nafeed geystay waxa ay ugu baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo isla markaana dib u heshiisiin dhab ah loo qabto guud ahaan beelaha Soomaaliyeed waxaan oran lahaa arintaas in intaada ama fiirsanaysa iyo intaana maqlaysaba arrinkaas aad iyo aad in looga taxadaro aad baan uga xunnahay dagaalada ka soo cusboonaaday shabeellada hoose iyo hiiraan iyo waa kul qabiil ayaa ay haddaad dhinac u fiirisa lahaanaysaayo dadka diriraya kan iyo kan qabiilley ka soo jeedeen laakiin wax qabiiladu go'aansadeen ama qabiilla ku dirirsan yihiin maaha kooska meesha dhibka ka jira ayaa la rabaa in la wajaho la ogaado yaa gardaran xagee baa wax ka socdaa xagee ka socdaan yaa gardaran yaa beertiis la haystaa yaa la haystaa dhulkiisa yaa la haystaa gurigiisii intaas marka la ogaado haddii hab dowladeed wax looga qaban karana waa looga qabanaya oo dowladda haddii loo sheego hadda xamar baa qofkii gurigiisa laga haystaa maxkamaddu tagaa waana looga saaraa markana waa sidoo kale hadduu qof soo dacwoodo yidhaah kaasaa guri iga haystaa qofkaasaa iga boobay beer waa la imaanayaa dowladdu intii tabarteedu la eg tahay waxbay ka qabanaysaa laakiin haddii aan marka dacwada noocaasa meesha laga oogi lahaa ay noqoto in gacan la adeegsado dad la dilo ama la yidhaahdo kuwaasi waa ree hebele meesha ma imaan karaan fidnadu bay sii kordhinaysaa xukuumadda dib u heshiisiin bay samaysay laakiin run ahaantii ma ay fiirin meesha cudurka ka yimid haddii dib loo heshiiyo dagaalka ma soo noqdeen waxaa jirta inaan dib loo heshiin u heshiisiin dhabah ee hore u dhaceen dagaalkaa wuxuu ku soo noqnoqonayaa cudurka meeshuu ka yimid laba abaari waxaan kal naga luntay aan noqonayn habkii dhaqankii soomaali loo dhaqmi jirna waa laga tegay tii dowladnimadan lama yaqaan marka waxaa ii muuqdo dagaaladan soo noqnoqonaya in la qabiileyma horta soomaali qabiil way isu dishay ilaa 90 way qabiilku dagaalamaysay faa'iidadu dhalay qabiilkiina waa la arkay dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo soomaali way isdhaleen walaalo wey ilmo abti wey ilmo eedda wey maanta uma baahno in la kala xuduud la kala yeesho laakiin waxaa xuduudda keentay iyo dhibaatada keentay kalsooni daraa ka timid laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto marka xukuumadda laftigeeda way ka gaabisay inay kalsooni ummadda siiso siduu walaalkii cabdullaahi uu yidhi waxa weeye haddii xukuumad gasha meelna waxa laleeyay qabiil baa galay oo dagaalka la leeyahay haddii laga waayana dhibaato kale abuurtay cabdirasaaq jaamic cilmi black somali channel مقدشو